dhamaan guud ahaan waxaan u baahanahay shacabka reer Kismaayood inuu magaalada Kismaayo qurxino oo ka dhigno magaalo nadiif ah magaalo tartanta magaalooyinka adduunka gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada mudane Cumar Cabdullaahi Maxamed ayaa gudoomiye shir looga hadlay habsami u socodka howlaha shaqeeya dawladda hoose gaar ahaan sidii wax looga qaban lahaa howlaha caqabada ku ah bulshada magaalada iyo ilaalinta badqabka wadooyinka muhiimka ah ee dhawaan laga hirgeliyay magaalada iyo kuwa socdaba shirka ayaa waxaa gudoomiyaha kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ahna xogayaha dawladda hoose agaasimaha waaxda arrimaha bulshada gudoomiyaasha xaafadaha degmada Kismaayo iyo xubno kale inta uu shirka socday ayaa waxaa la iska weydiiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta bilicda magaalada Kismaayo ka shaqeynta arrimaha horumarinta magaalada wax ka qabashada xoolaha lagu soo daayay magaalada oo caqabad ku ah nidaamka cagaarinta Kismaayo iyo arrimo kale gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada mudane Cumar Cabdullaahi Maxamed ayaa ugu dambeyn warbaahinta dawladda Jubbaland u faahfaahiyey muhiimadda shirka ay maanta yeesheen maanta oo bishu tahay 11kii bishii 7aad 2024 si aad ogtihiin degmada Kismaayood waxaa ka socday diwa habeen ballaaran oo dhanka bilic soo celinta iyo rutiinkii caadiga ahaa oo nadaafadii iyo waxyaabaha la mid ahaa magaalada waxaa ka socda wadooyin waaweyn iyo calaamadihii taariikhiga ah ee magaalada lahaan jirta waxaa soo wajahday caqabado dhowr ah oo ay ugu horeyso xoolaha magaalada ku jira haday noqon lahayd looda ariga iyo geela culayska u badanina waxa weeye wuxuu ahaa lo'da oo magaaladan dhibaato badan oo aada iyo aada u tiro badan ku haysa muddo badan baan ka hadalay waxaan umaleynayaa waa markii saddexaad oo loodu in magaalada laga saaro dib bay u soo noqotay waxaanu qaadnay tallaabooyin dhowr ah oo ah in xal loo helo waara magaalada Kismaayo oo loodu ku aadan wixii maanta ka dambeeya wixii lo ah oo magaalada lagu arko waxaa mas-uuliyadeeda la wareegaysa dawladda hoose xoolaha lagu arko geel iyo loo wax lagu arko waxaa la wareegaysaa mas-uuliyadda dawladda hoose iyadaana waxa weeye awood u leh sida ay yeelayso qofkii iska lahaa mas-uuliyaddaas waa ka wareegtay hadduusan ilaa iyo caawa kala bixin obreeshkaagu wuxuu bilaaban doonaa sabtida wixii ka dambeeya lo magaalada ka joogta soo gashay iyo xoolaha kaleba waxaa iska leh dawladda hoose waxaa kale oo ah sacay magaalada lagu arko iyo arigii lagu arko dadka kama xigtid qofkii arkaa waa qalan karaa dembi maahan in la qasho la qaato haddaad xariisan weyday waad ku soo deysatay dadka uga sokaysi qofki arkow ka hayso qofki arkow ka hayso oo la tag ilaa qofkii lahaa xafidan waa si alla adligeed haddaad magaalada kusoo deysid qofna kama lihid walaas waa cadiya sooma gudoomiyaasha xaafadaha hogay doodoos waa fadhiya shaqaalihii oo dhan waa joogaan iska lahaa shaqadaas waxaad fasax u tihiin loo dambe inaan magaalada lagu arag wallada geela iyagana waxaa laga rayaa kaamka ay degan yihiin oo saddex kaam baa magaalada lagu sheegay bannaanka looga saaro wixii ka soo noqdana dawladda hoose iska leh waxaa kaloo soo noqnoqotay wadooyinkii la dhisay oo quruxda badnaa dadku dhulkii drainajkii loogu talagalay ee biyuhu maraan qashin baa lagu shubay waa nasiib darro wado qurux badan lagu dhisay oo guraha hortiisa drainajkii la maray biyaha kaa qaadi lahaa inaad qashin ku shubtid oo qashinka ciddii qaadi aada u dhiibin
iska ururin arintaas lama aqbalayo waxa ka soo bixi doona ganaax horena ganaax baa uga jiray haddana waa ka sii la wajibaarayna waxa ku soo baatay meelahi loogu talagalay dadku inay maraan oo seed walk ah baabuur kula meel loogu talagalay biyahana meel dadkana meel iyadii baabuur ligtay ama noo walla ganaaxaya talaabana ka qaadaan lama ogolaan karo taraafikana waa ka wasocna hawshaas waa in la wasameeyo isla meeshii dadka loogu tagay qof baa degay oo miis dhigtay oo shaah u gatay qayb u gatay oo wadadii marka qofka xagee maraya waa inuu gaaray meeshii maraya mana si gaar ah ugu dhaco arintaasuna waa mamnuuc lama aqbalo waa talaabo laga qaado dhammaan guud ahaan waxaan u baahannahay shacabka reer Kismaayood inuu magaalada Kismaayo qurxino oo ka dhigno magaalo nadiif ah magaalo la tartanta magaalooyinka adduunka waa la tartamayaa waxaa lagu tartamayaa bulsho walba waxay qabsatay waxaan u baahannahay inaan noqono bulshooyinka adduunka ugu horumarsan inaanu gallo waynu samayn karnaa waxay u baahan tahay isku duubni xilkasnimo iyo qofku inuu ka fakaro dhulka inuu leeyahay oo magaalo magaalaysita Maxamed Ibraahim Washington warbaahinta Jubaland TV magaalada Kismaayo.